Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka soo laabtay dalka Cumaan oo uu kaga qayb galay tacsida Sultan Qaabus bin Saciid. Madaxweynaha oo sultanka cusub ee dalka Cumaan Haysan bin Daariq kula kulmay qasriga saldanada dalkaasi ayaa la wadaagay in shacabkii dowladda Soomaaliya ay la qaybsanayaan murugada geerida Sultan Qaabuus oo kaalin ka qaatay gurmadka shacabka Soomaaliya waqtiyadii adka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay sultanka cusub ee dalkaasi, Sultan Haysan bin Daariq, inuu sii anba qaado dhaxalkii horumarineed ee uu ka tegay sultanka geeriyooday, isagoo sheegay in shacabkii iyo dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya dalka Cumaan. Dhankiisa, Sultan Haysan bin Daariq ayaa uga mahad celiyay Madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya kasoo qaybgalka tacsidan iyo in maalmahan murugada leh ay garab istaageen shacabka iyo dowladda Cumaan. Maxamed Mirq Warsame, Aerial TV. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casrigahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.